ciidamada militariga Suudaan ayaa lagu soo dhoobay wadooyinka waaweyn ee magaalada Khartoum dibadbaxyaasha dimuqraadiyya doonka ah ee looga soo horjeedo la wareegitaanka militariga iyadoo jeneraaladu ay sii xoojinayaan awoodda ay ku leeyihiin talada dalka inkastoo ay qayladhaan ka soo yeelaysa Mareykanka iyo dowlado kale oo reer galbeeda malaayiin qof ayaa dibadbax ka dhigaya wadooyinka waaweyn ee Khartoum isbahaysiga dimuqraadiyya doonka ah ee Suudaan ayaa ku soo beegmaysa laba maalmood kadib markii ay hoggaamiyey afgembiga jeneraal عبد الفتاح البرهاني ومركا ليسوغو مقعابي مدى حق لها سرئي دولادا قلها كوميل غاركا اهي السودان هلا بادنيا يا خميسي وحي كعري سيسي اسباهي سيغا ديمقراطية دا وحانا ان يتشب كوري دا مريكا انكا يا ودامكالي اي كوبورين يا جنرالا دا ان اي كلا لابتان افكان بيجي اي ودين بلتاريغ السودان يا تلادا دلك اللو ريغشان يلا باتنكي اوتوبر يدو كلا دير يا دولاده كوميل غاركا اها وحانا لحلي توبان نان سراكيل يا سياسيين amanka Suudaan ayaa sunta dadka kaga ilmeysiisay oo adeegsanayaa si ay u kala yariyaan dibadbaxyaasha iyadoo boqolaal qof ay isugu soo baxayaan caasimadda Khartoum sida ay goob joogayaal u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters inkastoo ay go'an yihiin shabakadii isgaarsiinta boqolaal ayaa sidoo kale isugu soo baxaya magaalada Khartoum halkaasii ay booliisku ku kala yariyaan dibadbaxyaasha sunta dadka kaga ilmeysiisa sida ay u sheegeen goob joogayaal iyo wariyaal ka tirsan wakaaladda AFP mudaharaadka maanta ayaa waxa ku baaqay urura xirfadlayaasha Suud iyo gudida iska caabinta labada kooxood waxay ahaayeen kooxihii aasaasiga ahaa ee ka dambeeyay kacdoon kargeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Suudaan ayaa ku boorinaya ciidamada amaanka inay xakameeyaan inta lagu guda jiro mudaharaadyada la qorsheeyay waxaana ugu baaqaya dibadbaxyaasha inay ilaaliyaan muddada mudaharaadka nabadaysan tan iyo markii la wareegay talada ugu yaraan 14 ka mid ah dibadbaxyaasha afgembiga ka soo horjeeda ayaa lagu dilay sababo la xiriira awoodda xad dhaafka ah oo ay sameynayaan ciidamada amaanka ee dalkaasi sida ay sheegeen dhaqaatiirta Suudaan dadaalka dhexdhexaadinta ee socda waxa ay raadinayaan in la helo wado lagaga baxo dhibaatadani magaalada Khartoum ayaa waxa ka socda dibadbaxyeel ballaaran